ayaa ku soo dhawaaday warka galabnimo calanshada media fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe saaro gambeelka furo daawo wararkii ugu dambeeyay laba war oo degdeg ah ayaa waxay ka soo kala baxayaan filla Soomaaliya iyo Nairobi ciga sabaatay kan filla Soomaaliya hadii aan ku horeyno madaxweyne farmaajo iminka miiska u saarayaan xilka qaadiska taliyaasha xoogga dalka Soomaaliya oo dhawaa iyo taliyaha booliska Soomaaliya ayaa iminka u bedelaya ciga sabaatay madaxweyne farmaajo ayaa isku shaandheyn xooggan sameynayo xilalkana ka qaadayo saraakiisha ugu sarsareeyo dalka Soomaaliya oo tan iyo markii xilka uu qabtay madaxweyne farmaajo ayaa la leeyahay waa markii afraad oo iyo in ka badan oo taliyaasha xoogga dalka Soomaaliya booliska iyo cid waliba oo sargaal ahi oo xilka ka qaaday isku dhexyaacay madaxweyne farmaajo iyo xilli dhammaadkiisii oo soo dhow warar aan ka helayno ayaa sheegaya in madaxweyne farmaajo maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo oo qorsheynaya iminka inuu xilka ka qaado inta badan taliyaasha ciidamada sida booliska nabad sugidda iyo xoogga dalka Soomaaliya fahad yaasin ayaaba hore u sheegay inuu xilka iska casilayo hase ahaatee madaxweyne farmaajo ayaa sabab ugu dhigay inuu asaga xilka ka qaaday inuu asaga uu xukumo oo kale taasi ayaa waxaa la leeyahay madaxweyne farmaajo xilka kama qaadi kara laakiin safahad yaasin asiga ayaa iska casilayo maadaama qeyb hoose loo dhiibayo si kastaba ha ahaatee oo kusii sugnaan doono filla Soomaaliya maadaama uu yahay fahad yaasin milkilaha jeneraal odowa taliyaha xoogga dalka Soomaaliya ayaa asigana seefta ay dul saaran tahay ila xog ogaaleh oo ku dhow taliyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya filla Soomaaliya ayaa inoo sheegay in ay taliyaasha la damacsan yahay in xilka laga qaado ay qeyb ka yihiin taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya jeneraal odowa yuusuf raag taliyaha nabad sugidda ee qaranka fahad yaasin oo asigana si caadiya isku casilayo xaaji daahir waa taliyaha fahad yaasine iyo taliyaha booliiska soomaaliya master xijaar waxaana arrintani lagu micneeyey dib u habeynta lagu sameynayo hoggaanka ciidanka dalka si loo adkeeyo amniga guud ayaa warbixinta lagu yiri efilla soomaaliya warar aan si aada loo hubin ayaa naga soo gaaray efilla soomaaliya ayaa sheegaya in taliyaha ciidanka xoogga dalka loo wado jeneraal cabdi xaamid maxamed dirir oo hadda ah taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka soomaaliya kaasoo maalmihii u dambeeyay ku maqnaa deegaanada janaale ee al-shabaab laga xoreeyey balse shalay dib ugu soo laabtay magaalada muqdisho taas ayaa shakiga weyn sii abuurtay kadib markii uu kusoo laabtay taliyahani iminka la doonayay in taliyaha xoogga dalka soomaaliya laga dhigo jeneraal odowaani laga bedelay markii hore jeneraal odowa wuxuu ahaa taliyaha lugta iminkana macquul ay tahay in lugta loo wareejiyo jeneraal odowa lama oga sababta madaxtooyada ku doorbiday inay isbeddel joogto ah ku sameyso taliyaasha ciidanka xoogga dalka soomaaliya marar badanna la bedelay waxayna khubarada dhanka amniga ay ku macneeyeen sal fudeed iyo waliba nin jecleysi madaxda dalka ahi maadaama madaxweyne farmaajo uu noqoyay inuu dadka kala jeclaado dalkana uu kala doorto uusan lahayn siyaasad fadhisa islamarkaasina salfudeed xooggan ay ka muuqato tani ayaa dhabarjab ku noqonaysa ciidanka xoogga dalka soomaaliya maadaama iminka ay si weyn u howlgalaan iminkana madax kaloo cusub lagu kala bedelayo taasi ayaa noqon karta mid ay si weyn u niyad jaban maadaama inta badan markasta taliyaha ay la qabsadaan laga bedelo dhinaca kale war degdeg ah wariyaasha loogu yeeray hotelka axmed madoob uu ku degan yahay iyo mucaaradkiisa oo iminka heshiinaya islamarkaasina waraaqo xasaasiya kala saxiixanaya warar goor dhaweeda duhurnimadii maanta naga soo gaaray ayaa sheegaya hotelka uu nairobi ka degan yahay axmed madoob ee madaxweynaha jubbaland looga yeeray wariyaasha inta badan maadaama halkaasi shir ugu socday asiga iyo mucaaradkiisa halkaasi waxaa lagu kala saxiixanayaa heshiis dhowr ah oo qodobo kooban iyadoo axmed madoob iyo cabdirashiid xidig iyo cabdinaasir seeraar maxaal waxaa la tilmaamayaa waxaa la tilmaamayaa in qalinka ay ku duugaan heshiis cusub isla markaasina ay ku wada midaysan yihiin dhammaan waxyaabaha lagu heshiiyey ee lasoo bandhigay waxaa ka mid ah hordhiciisa tanaasulka golaha isbedeldoonka jubbaland ay sameysteen labadaasi mucaarad sidoo kale lacag loo ballan qaaday in la siin doono xildhibaan xidig iyo golaha wasiirada jubbaland ee imaan doona oo ay heli doonaan talo laga siinayo xilkaasi cabdinaasir seerar ayaa laga yaabaa in wasiirka cusub ee maaliyadda jubbaland laga yaabo in laga dhigo ama halkaasi loo magacaabo sigasaba haatee heshiiska ayaa iminka lasoo bandhigaya isla markaasina ay shaaci doonaan ayagoo waraaqaha saxiixaya heshiiskaasi ayay iminka saxiixayaan isla markaasina lasoo bandhigi doonaa waxyaabaha ay ku heshiiyeen sigasaba haatee wararkayna xiga ayaan kusoo tabin doonaa heshiiska sida uu dhaco fadlan nala joogo calan sida member ka mid noqon dhinaca kale taliska booliiska oo amar ka soo rogay gaadiidka dadweynaha isla markaasina bandowgii aada u sii adkeeyey taliyaha ciidanka booliiska dowladda federaalk soomaaliya ayaa waxaa digniin adag oo u diray gaadiidka dadweynaha ee ka dhex shaqeeya muqdisho gudaheeda isla markaasina amarka ku sheegay inay si degdeg u qaataan iyadoo ay jirta xaalad ka hortaga faafidda caabuqa 19 isla markaasina si weyn feejignaado xanuunkani ayaa waxa uu digniintaasi soo saaray ama uu kasoo baxday taliska ciidamada booliiska federaalk soomaaliya taliyaha booliiska soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in ay kaga digayaan wadayaasha gaadiidka dadweynaha inay qaadaan dad aada u fara badan isla markaasina aan loo baahnayn loo baahan yahay labo barbar inay qaadaan
waxa uu sheegay in sababta ay tahay iyadoo laga feejignaanayo faafidda cudurka caabuqa 19 isla markaasna loo baahan yahay wadayaasha gaadiidka dadweynaha inay qaadaan tiro ka yar intii hore ay u qaadi jireen isla markaasna gaariga loo baahan yahay inuu firaaq noqdo taliyaha booliiska soomaaliyeed ayaa sidoo kale sheegay haddii awaamirtaasi ay fulin waayaan wadayaasha gaadiidka dadweynaha dowladda inay ka qaadi doonto tallaabo sharciga waafaqsan isla markaasna jagboondiga ugu horreeya lagu qaban doono maalmaha dambe waxaa sii kordhaya amaamirta kala duwan ee ku saabsan in laga hortago caabuqa 19 isla markaasina soo saarayso dowladda federaalka soomaaliya si kastaba ha ahaatee dadweynaha ayaa waxaa ugu baaqay inay ayaga naftigooda aysan raacin gawaari aada loo buuxo maadaama cudurkani caabuqa 19 uu si weyn u faafayo dadweynaha ama dadka gawaarida ku shaqaysta ee BL-ada waxaa loogula taliyey halkii 10 qof uu qaadi jiray iminka inuu 5 qof uu qaado kii 20 qaadi jirana waa inuu 10 qaada kala ubar waa inuu qaadaa ayaa warbixinta lagu yiri dhinaca kale xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka soomaaliya oo ku geeriyooday ama geeriyooday goordho la soo sheegay allaha u naxariistay waxaa dalka jabuuti ku geeriyooday xildhibaan cabdiraxmaan maxamuud caateeye oo maalmihii lasoo dhaafay ku xanuunsanaa isbitaal ku yaala dalkaasi jabuuti gudoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal sheikh cabdiraxmaan ayaa guud ahaan ummadda soomaaliyeed gaar ahaan qoyskii eheladii uu ka geeriyooday kaga tacsiyeyey geeridii ku timid allaha u naxariista ee xildhibaan cabdiraxmaan maxamuud caateeye inna lilah waina ilayhi raajicuun ayuu yidhi ama bartiisa gaarka ee kusoo qoray gudoomiye mursal ilaahay ha u naxariisto xildhibaan cabdiraxmaan maxamuud caateeye muddooyinkii dambe ayuu ku xanuunsanayay dalka jabuuti waxa uuna ku geeriyooday dalkaasi jabuuti xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dalka ayuu ka tirsan yahay allaha u naxariistay jannaha ka waraabi ayuu yidhi annaga iyo ehelkiisii samri iimaanba allaha naga wada siiyo ayuu yidhi gudoomiyaha golaha shacabka mustar mursal xildhibaanka ku geeriyooday dalka jabuuti ayaa noqonaya xildhibaankii labaad ee ka tirsanaa golaha shacabka soomaaliya oo bishan gudaheeda ku geeriyooday dalkaasi jabuuti waxaana maalmo ka hor isbitaal ku yaala muqdisho ku geeriyooday xildhibaan kale oo ka tirsan baarlamaanka federaalka soomaaliya si kastaba ha ahaatee xildhibaanada qaarkood ayaa baraha bulshada ugu tacsiyeynaya xildhibaankii ka tirsanaa asxaabtooda dhinaca kale maamulka puntland oo sheegay in aysan gaarin lacagtii ay u ballan qaaday dowladda federaalka soomaaliya islamarkaasna dhagta dhiigga u dartay xukuumadda puntland ayaa xaqiijisay in aysan waxba kasoo gaarin lacagihii min 1 milyan ka ahaa oo dowladda federaalka soomaaliya ay sheegtay in ay fasaxday dowlad goboleedyada dalka ka dhisan islamarkaasina ay sheegtay in waxba soo gaarin shalay ayay ahayd markii wasiirka tirsan jubbaland uu sheegay in lacagtii ay dowladda federaalka soomaaliya sheegtay 1 milyan ahay weli soo gaarin aawal lacagtii bankiga maalin kasta ayaan fiirinaa lacagta ma soo lugeynaysaa ayuu yidhi wasiirku xogeenka caafimaadka puntland cabdinaasir yuusuf xaaji xirsi oo xalay ku hadlay guddiga puntland u qaabilsan caabuqa 19 ayaa caddeeyey in aysan jirin wax lacag ah oo ugu timid dowladda soomaaliya isla markaasna ilaa iminka ay soo gaarin wasiirka warbaahinta weydiisay in ay puntland soo gaartay lacagtii federaalka sheegtay oo loo fasaxay dowlad goboleedyada ayaa ka jawaabay lacagtaasi aysan puntland weli ka helin dowladda dhexe isla markaasina weli ay sugayaan hadalkan wasiirka puntland ayaa kusoo beegan maalin kadib markii dowlad goboleedka jubbaland ay sheegtay in aysan waxba kasoo gaarin lacagtii dowladda soomaaliya u fasaxday dowlad goboleedyadaasi si loogu isticmaalo la tacaalida caabuqa 19 dowladda federaalka soomaaliya gaar ahaan ra-iisul wasaare khayr ayaa hore u sheegay in ay si toos u fasaxayaan lacaga min 1 milyan ah oo maamul goboleeda loogu talagalay isla markaasina looga hortago cudurka caabuqa 19 tii ayaa ilaa iminka soo bixin isla markaasina ceeb ku noqonayso dowladda federaalka soomaaliya maadaama ay sheegeen inay hore u fasaxeen laga yaabee inay meelo kala martay dhinaca kale dowladda oo magacaawday taliyaha ciidanka asluubta qaybta galmudug isla markaasina taliye cusub loo magacaabay taliyaha ciidanka asluubta soomaaliyeed sarreeye guuto mahad cabdiraxmaan aadan ayaa waxa uu maanta magacaabay taliyaha ciidanka asluubta soomaaliyeed qaybta dowlad goboleedka galmudug isla markaasina soo bandhigay qofkii uu magacaabay wareegta kasoo baxday xafiiska taliyaha ciidanka asluubta ayaa xilka taliyaha ciidanka asluubta qaybta galmudug waxaa loogu magacaabay sarreeye guuto maxamed sheekh cumar xirsiile ayaa lagu sheegay warbixinta taliyaha cusub ee ciidanka asluubta qaybta galmudug oo loo magacaabay ee xirsiile ayaa horey waxa uu ahaa taliyaha xabsiga dhexe ee xamar islamarkaasina horey xilka looga qaaday magacaabista taliyaha guud ee ciidanka asluubta galmudug ayaa waxa ay kusoo aadaysaa xilli shalay dowladda federaalka soomaaliya ay magacaawday taliyaha ciidanka asluubta qaybta jubbaland islamarkaasina si weyn loo bogaadiyey in asluubta iminka ay maamul goboleedyada u magacaabayso xilalka asluubta si kastaba ahaatee taas ayaa si weyn loo bogaadiyey